بسم الله الرحمن الرحيم. waxaan rabaa walaalayaal inaan idinla wadaago waxa la yiraahdo network marketing muxuu yahay. Network marketing waa maxay? Network marketing anaga mar hore wax aan sameeynayna waay. Waxaan sameeynaa maalin kasta waxaan xayeysiinaa waxyaabo badan oo adduunka maaragtay aan ku noolnahay ayaan xayeysiinaa. For example, waa afka oo wax lagu xayeysiiyo. dhammaanteen hadda waxaan nahay networkers. dhammaanteen waxaan nahay networkers. dad network marketing ka shaqeeya ayaan nahay dhammaanteen. fadlan ii sheeg maqaayad wanaagsan haddaan ku yiraahdo, hotel wanaagsan, dhakhtar wanaagsan, shirkad wanaagsan, dabcan waad ii sheegaysaa soo ma? haddii aad ii sheegto macnaheedu waxay tahay waxaad samaysay network marketing. ciddii aad ii tilmaantay ma ku oga, commission kuma siinayso. sababtaada ayaan meesha ku tagay, balse cid aad xayeysiin u samaysay kuma oga. cidda xayeysiinta u samaysay cid kaa warqabta maaha. marka waxa ayaan darro ah annagoo haysana talentiga iyo timekii inaan ka faa'iidaysan weyno oo aan baran weyno as a Somali network marketing industrygaas weyn ee dhaqaalaha badan ee xoogga u baahan ee waqtiga u baahan ee barashada u baahan inaan ka faa'iidaysan weyno. markastana anaga waxaan nahay oral society, dad afka ka hadlaanahay, waxbaan xayeysinaa maalin walbo, mar walba waxbaan ammaanaa, waxna waa dacaayadeynaa. marka shirkadda network marketing waxay ku shaqeeyaan referral marketing, macnaha informationkooda aad qolo kale u gudbiso. waxaan ku dhahay shirkadaas ayaa fiican, shirkaddii fiicneed markaad tagta oo ku biirtay oo one life commission helaysaa, anna commission helaya. waxaa loo yaqaanaa referral marketing ama relationship marketing. waxaan jeclaan lahaa Soomaalidu inay barato network marketing. network marketing waxa waaye word of mouth advertising. haddaan si fudud u sheego, waa ereyga afka oo wax lagu xayeysiiyo. bacdama aan Soomaali nahay oo aan afka aad wax ugu xayeysiino oo aan qofkaan rabnana afka ku dhisno, qofkaan rabnana afka ku dumino, waxaan rabno shirkadaan rabnana afka ku dhisno, shirkadaan rabnana afka ku dumino, waxaa fiican inaan si wanaagsan uga faa'iidaysano oo aan network marketing ku barano oo aan network marketing ka shaqeyno. ma ogtahay walaal Soomaali, network marketing companies pays about 40% in commission to distributors. inay bixiyaan 40% ka badan dakhligooda shirkadahaas. sanadkii waxaa lagu qiyaasay 178 bilyan inay ay ku baxdo xayeysiin. 71 bilyan ayaa sanadkii waxaa la siiyaa one network marketerska. 6 bilyan ayaa bishii lagu bixiyaa. 6 bilyan ayaa waxaa lagu bixiyaa bishii commission. 200 milyan ayaa maalintii la bixiyaa oo loo bixiyaa network marketerska. Over 80+ million people are involved in network marketing around the world. 80 milyan oo qof ka badan network marketing ka shaqeynayso. Why not annaga? Why not Somalia? Why aan uga shaqeysan laanahay? What is network marketing? haddii aan si fudud u sheegno, is a system of moving products from the manufacturer to the consumer. macnaha waxa waaye end userka iyo adiga iyo shirkadii cid idin dhaxaysa ma jiro. waxaa meesha ka baxay xayeysiintii, waxaa meesha ka baxay agency-gii, kulli adiga shirkadii. It is a type of direct selling. macnaha waxay la mid tahay direct selling where distributors are compensated in both selling and the products and the business opportunity. waxa commissionka lagu siinaya waxay tahay waxa meesha ka baxay shirkad dadkii oo u dhaxeeyay agentkii, distributor, storekii, kharashadkii, wixii oo dhan meesha ka baxay. marka network marketing why aan uga faa'iideysan lahayn dadka adduunyada ugu aqoonta badan. ninka motivational speaker Les Brown wuxuu leeyahay network marketing industry-ga loo yaqaan ama qaybta network marketing ka la yiraahdo produce more millionaires than any other industry kasta fiir adduunyada. lacag uu ka rabaa, wuxuu ka rabaa aqoon badan, uu ka rabaa, laakiin network marketing just wuxuu ka rabaa small capital, xoogaa yar oo lacag ah iyo inaad barato, wax barato, inaad talentigaaga iyo timekaaga uga faa'iidaysto. in the history in the world uu leeyahay Les Brown wuxuu leeyahay network marketing waxay soo saaraan milyaneerada ugu badan adduunka. taariikhdana lama arag uu leeyahay waxa ay soo saaraan milyaneerada soo saaraan wax ka badan. tusaale yar haddaan soo qaadan, ninka aad taqaanaan Bill Gates ee adduunka ugu taajirsan maanta, waxaa la yidhi haddii aad shiido ama aad wax ay xooluhu kaa baaba'aan maxaad samayn lahayd? If I would be given a chance to start all over again, haddii hadda laygu kalifi lahaa ay xooluhu iga baaba'aan inaan hadda soo bilaabo, I will choose network marketing. waxaa saas dhahaya Bill Gates. walaalyaalo ka faa'iideysta oo industry-ga barta oo network marketing-ka barta oo network marketing-ka iyo siduu u shaqeeyo fahma. waxaa la yidhi ninkan aad taqaanaa madaxweynaha hadda Mareykanka waa networker u ahaa. Trump network uu leeyahay sida macruufka ah.
waxaa la yidhi you lost everything and had to start over from the scratch haddii aad wax walba kaa dhumaan oo zero noqoto maxaa samayn lahayd without hesitation asagoon hadalka xataa shigin oo hore wuxuu ka yidhi I will find a good network marketing company and get to work waxaan bilaabi lahaa shaqo waxaan ka shaqo bilaabi lahaa good network marketing company audience-kina waa shouted and booming Donald Trump that's why I'm standing here up here waxaas wuxuu yiri marka su'aashii markuu jawaabay aniga halkan waxaan u taaganahay waa saas yiri inaan najax ahay idinkana you are sitting all there idinkana waxa xaq u fadhiisiin inaad najax ahayn marka the richest people in the world ayuu leeyahay ninka le Robert Kiyosaki waa writer of Rich Dad Poor Dad wuxuu leeyahay the richest man in the world adduunyada dadka u taajirsan look for and build the networks waxay dhisaan network marketing everyone else dadka kale oo dhan looks for job shaqay raadiyaan markay shaqaya la raadin hal la barto network marketing hal la barto entrepreneurship hal la barto sida maaragtay entrepreneurship loogu shaqaysto hal la barto sida looga faa'iideysto industry-ga network marketing aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal waa Nucmaan Sheekh Cumar Nucmaan trainingkiisa oo mar walba diyaar idin la inuu idin soo gaarsiiyo wixii cusub